السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا عكسن ميل البعض جوكتان هلكن والدنيا 24 كل سعوتان ورر كيو قدن بيا عالم كي يسوم على ذا وعن هلكن يدين كسو قد بنا هاد بورر كو وين ايوة دمدا عالم كي يسوم على ذا يجيس كبكتاك سيجارة وحن برامج كان ديرا دوغو سارينا حالا دا ودن كايثوبيا او ولي عاكيران لا يهدانا آن حالو هينين حسارة دا ها ودن كاسيكاتا قدو بدا هانكو سوو قادن دونون سيدا قوني دا او ايجي دونا وحاكمي نقون دونا اريما لحريرا داقالا دي ودن بيي ايا حالا دا او عركا اسكو شررتي وحاكلاتو او آن سوو قادن دونا هيا دا ها بني آدم تنما دا او كدايرين ايا گرگار كا گار ايا ديگان دا تكريغا واي كوشا وحكالاتو هو ان سو قادن دونا لسيدة مامولا دا ودن كا إثوبيا او سي هير سرا او سعوتا حلي دوانا لفلا يين دولد فدرالك ودن كا إثوبيا حكومة عصب اي سو دستو او رزل وزارة ابي احمد حزبي جيسا ايو عدي كلا ويسكاشي لسامين كرو اي يغونا دولد سو دستان هدابا اي نوكو بلاونا هيدا ها گرگار كبين ادم تنما دا كشاق اي قده ودن كا إثوبيا غارهان كو جمعي دا قروما هكادا حايسا وحي ادو قد ديرين ايان حالة دادت كشعب كي ديگان تكريغا كسوغا وحي شاقان گرگار كبين ادم تنما دا نو اد او يريا هاي اي غار اي ديگان داس وحينا شاقان انو مد ادو خوصي اي هاي او اي دين عيادة دقالما يا اي عرقل ديين قبي هان با گرگار كي دادت كشعب كا لغار سين لها مركي هوراتو ديباتادو وحي كتاق نايد قبي هان با وحبل لما غار سينين لكن حدا وحي ليه هنا هاي دوهو واو يريا هاي او بوغل كيبا انتا كغاريسا داد كاسي واين ترا ادو خوصيسا لو مانا باهنا يلي يهين دين عيادة داقالما يا اي اوغو ياريان اما اوغو باقيان ان اي سيدا اوغو دخسيها بادن فدودا يان داد كانا غرغار كاسي لغارسي وحي تاني كوسو اديسا حلي اي حالة دعولوس او داريني كجرتو دانكا ديگانا دا وقويغا غارهان ديگان كا تكريغا ايه سودو كالاتو ديگانا دي اي كسو براكا عين دادك شعب كا داقالا دا كسو براكا عيا عنفرطا ايا امحارا دا او ايا دانا ديباتو ين اد او ترابادان لغا شاگاي وحا باس يودان مركا عام فيري نوحاد مودا ان او عولايس كو ساري او سي كا عيا مالين با مالين تا كدن بايس ايا دا او تاني اي نقونا يسو مده آن لغرانين وقتيغا يسو غبا غبو بيدونتو حايا دا ها غرغار كبنا دم تنمدو عباشا بادان ايه كموجيان ان اي سيدا اوغو سحسان اي اوغو هبون او غارسيان داد كشعب كي ودن كيتو بيه براكا اي غرغار كبنا دم تنمدو لن عيادة دقالما يا يينا كوية دينا يان ان اي هور تاگان يهين لكن دمان دن عيادو وايس كفوغين يان يغونا اي دا يماها سيگا اي لو جيدين ايو اي ودن كيتو بيه دقالده كسعودة ولي واي تاگان يهين وحانا دولد ايتو بيه غار احان مركا لفيريو اي ودا دادالو ديب لوغو ديسايو مامولا دا عسما دامو يدورو شو ين ودن كاسي كدعد وحا لسو ديسي ادي سببا مامول كيدا ايا لسو ديسي وحا كلاتو او لسو ديسي يدن مامول كيورو مدا وحا ماان تلافيلا يا ان اي ديسمان او ايغانا اي لسو ديسو مامولو ادو ترابدن او كام حاردو كميدي هاي غنبيلا كميدي هاي سيداما كميدي هاي عنفر كميدي هاي ايكوو كالاتو بدن ايا لغو ادا ان ايغانا مامولو دو دلسو دمايسترو او ايغانا اي سو دمايستران مامولو داسي انتا بدن مركا لفيريا قابك مامولو دن ايا سيدا لود اساي وحالاقا دي هنكرا ان اي سان اسو ديلي تير بدن كجيري نحزبيق برواقو انتا بدن كوكا لحتاجي كراستا ايا وليبا حبناها دين عيادة كلا دوان مركا انفيرينو دير دابو كلا تومان تا مامول ايا لود اساي مامول كي دير دابو سوماريو والا يغو قوليستي ماير كا مغالا داسي وحانا كو قوليستي نين اروما sidoo kale ta gabar ayaa ku guuleysatay afayeenka ee baarlamaanka ee maamulka dirdhab waxay ku tusinaysaa midaasi ee arrimo la xiriira oo muddooyinka masuuday qoomiyada oromada ay waday oo ahayd la wareegista amaba ee qaadashada deegaankaasi in ay iyaduna aad u soo xoogaysanayso oo muddooyinkanba ay ku taltaal jireen waana garanaysaan marar badan inay iska horimaadiyo oromada iyo Soomaalida halkaas ku dhaxmareen laakiin maamulkaasi maadaama uu dhinacyada kale ka madax banaan yahay waxaad moodaa hadda in si weyn isagana la isugu jijiidayo oo dhinacyadu ay isu jijiidayaan dabuubka ayaa isna la filayaa inuu maamul cusub soo dhiso dhammaan maamulada waddanka Ethiopia waxaa laga wada filayaa inay maamulo cusub soo dhisi doonaan maamuladaasi iyaguna talaabooyin hor leh in ay qaadi doonaan ayaa la filayaa
oo xaaladda waddanka Ethiopia la jaan qaadi karta. Kadib markay doorashada deegaanka Soomaalidu ka dhacdo, maamuladaasna inta badan la soo dhameystiro, waxaa la isugu tagi doonaa magaalada Addis Ababa, halkaas ayaana lagu soo dhisi doonaa dawladda cusub oo ee waddanka Ethiopia 5 sano ee soo socota hoggaamin doonta haddii ayna isbeddelo kale ka dhacin amaba ee dagaaladani aynan xoogaysanin oo caqabadaha Abiy Ahmed xilligan haysta ayna sii xoogaysanin. Waxaana moodaa in ay dawladdu hadda tallaabooyinkaasi qaaday oo ay si toos ah arrimahaas iyaga uga shaqeyn doonto dagaaladaasna iyo caqabadaha kale ee jirana iska indha tirayso oo arrimahan ay ka shaqeynayso. Waxay tani imanaysaa iyada oo deegaanada waddanka Ethiopia gaar ahaan waqooyiga iyo deegaanka oromada dagaalo xoogan ka socdaan. Deegaanka oromada niman la yiraahdo OLF ayaa meelo badan qabsaday tobar ciidamo wada dadaalo xoogan wada oo ay doonayaan dadka shacabkii dawladda inay isaga horkeenaan, inkastoo dawladdu ee muqaalada ay duubayaan iyo xabaahi sheegayaan in badan oo ka mid ah ay beeneyso sheegayaan inay tahay kale iyagoo buuro iyo meelo aan nooc filahayn ee ku jira doonayaan inay dadka war aan jirin oon joogin u soo gudbiyaan. Laakiin aalad isgaarsiinta ayaa laga xiray, taasina waxa ay yareysay muuqaaladii faraha badnaa ee ay maalmahanba la wadaagayeen bulshada meel kasto ay marayaan. Taasi ayaa soo yaraatay maalmahan dambe gebi ahaanba. Ee dawladdu dadaalada ay waddo waxaad moodaa inay iyaguna kor u sii kaceen dhanka ee diyaar garowga dagaaladan. Maalmihii lasoo dhaafay dagaalada ka dhacay waqooyiga waddanka Ethiopia gaar ahaan deegaanada Anfarta iyo Amxaarada labadu waxay ahaayeen kuwo kasii xoog badan sidii ay maalmihii horeeta ahaayeen. Waxaadna moodaa dhinacyadu inay midba midka kaleeto dadaal aad u xoogan u bixinayo. Ee Tigray waxay ku dadaalayaan tuulooyin ku dhadhow magaalooyinka la isku horfadhiyo inay ciidamo aad u tiro badan ku soo daadgurayaan, halkaasna ay ciidamada dowladda ku cabsi geliyaan iyo kuwa kaleeto ee maamulada ee taageerada siinaya dhammaantood. Dagaaladu weli halkii la kala taagnaa ayaa la kala taagan yahay deegaanka Canfarta, dagaalo culus oo maalmihii lasoo dhaafay. Inta badan dagaaladu waxay ka socdeen dhinaca deegaanka Amxaarada, kan Canfartana dagaalo culus ayaa ka dhacay, waxayna wararka qaarkood sheegayaan in ay jab culus la soo gaarsiiyay ciidamada deegaankaasi ku sugan ee Huwanta iskaashanaya oo kuwa Canfarta ay ka mid ka yihiin. Xoogga Tigray waa halkaasi dagaalo aad u xoog badan intay ku qaadeen ay dhibaatooyin la kulansiiyeen ciidamada ee halkaasi ku sugan. Laakiin dhinaca kaleeto dawladdu waa ay beenisay eedeymahaasi iyo ciidamada militariga waddanka Ethiopia, waxayna sheegeen inaysan jirin haba yaraatee guulahaas ee kooxda TPLF sheegatay. Ilaa ka madax bannaan dhinacyada ayaa sheegaya khasaare aad u baaxad weyn oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalka deegaanka Amxaarada ka socda isagana ee ilaa iyo hadda kooxda TPLF lama loodinin. Waxaadna moodaa inuu dagaalku yahay mid isii cuslaanaya gebi ahaanba, ee dhinacyaduna diyaar garow badan iyo dagaal aan waxba la isula harin marka laga reebo kala adkaansho haba yaraatee ma jirto. Khasaaruhuna waa uu sii kordhayaa marba marka ka dambeysa, xaaladuna waa ay ku sii cuslaanaysaa dhinacyadan. Sababtuna waxay tahay mid walba ka kale ayuu inta uu isagu awood leeyahay oo culays uu saaris leeyahay. Laakiin ilaa iyo hadda dhinacyadu ma aysan ku kala adkaanin. Qowmiyadda Amxaarada sidaan horey idinku sheegnayba weli waxaa socda cabsida iyo catowga iyo cabaadka faraha badan ee ay bixinayaan oo xitaa ay dowladda inay eedeeyeen gaareen oo ay leeyihiin dagaalka daacad kama aha arrintan waxbay ka qaban lahayn. Taasina waa midda keentay in maalmihii lasoo dhaafay diyaaradaha ee militariga waddanka Ethiopia ay dagaalka ee deegaanada Gondar iyo Wole ka socda ay qayb weyn ka qaateen sida ay wararka qaarkood sheegayaan. Tan iyo kulanti dambe waa baahda dunidoodan leh. Nabadgelyo.